komishanka tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loogu diyaar garoobi lahaa imtixaanaadka ardayda dhigta caafimaadka ee 2022 ee jaamacadaha ka baxaya, waxaana muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay tahay sidii loo mideyn lahaa imtixaanaadka laga qaadayo ardayda jaamacadaha, gaar ahaanna kuwa caafimaadka. Kulankan ayaa waxaa loo qabtay 6 jaamacadood oo ku yaala dalka Soomaaliland, kuwaas oo kala ah jaamacadda Camuud University, jaamacadda Hargeysa University, jaamacadda Burco University, jaamacadda Cadna University, jaamacadda Golis University iyo jaamacadda Faransi Fano University. Waxaana kulankaasi sidoo kale kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye, gudoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha komishanka tacliinta sare ee Soomaaliland, Professor Salamaan Dirir Cabdi, iyo sidoo kale gudoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliland, Marwo Luul Jirde. Waxayna ka warrameen muhiimadda laga leeyahay kulankaasi. Ujeeddada shirku ama kulankani waxaa laga fursan waayey maadaama aynu joogno February, imtixaanaadkii milisankuna uu noqon doono bisha 6aad iyo kulli ilaa bisha 7aad madaxweynaadkooda, inaynu wixii la ururiyey iyo wixii tala laga gelayaba inaynu ka wada qayb galno. Runtii su-aalaha markaa ujeeddooyinka waxay sidaabay u dhici kartaa, sidaynu ugu diyaar garoobi karnaa imtixaan diyaar garaysan oo qaybihii kala duwan kulli mara waa kala horeynayaan qoraalka ka ah oo iskuguna dee waan martuuga sidee baa loo helayaa oo aynu ugu diyaar garoonaa 2022. Horta qof walba jaamacad dhigaya oo health science dhigaya ha ku talagalo in graduateskooda imtixaan HBC-yadoo ka qaadmayaan aan laysa siinin, waayo in badan baa la soo waday waana laga wada hadlay. Adduunyada kama dhacdo qof baan waxbarayaa waxaan doonaan u dhigayaa, dadna laysa baan siinaya dadkaan u sii daynaya, wax ka dhaca adduunka maaha. Innagoo gaabinay oo in badan ka gaabinay arrintan ayaa iminka aanu siyaasadda iyada strategic planka 5 sanadood soo socda ay ugu horeyso tahay. agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye, oo dhankiisa halkaasi isagoo ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey kulankaasi. arrinta aynu maanta meeshan joognaa waxa weeyaan bal inaynu naaqishno, waxba isku yeelinayna, laakiin inaynu ka diskas karayno oo aynu naaqishno sida ugu wanaagsan ee aynu u heli karno imtixaan feer ah oo ardayda inoo soo baxaysa ama dhakhaatiirta inoo soo baxayaana ay standardkii isku dhow yihiin ama isku mid yihiin, inaynu helo jaamacadaha maanta on boardka ah ee imtixaanka u diyaarka ah ay jaamacad walba imtixaankeeda soo diyaariso, deedna imtixaanada loo qoladii technicalka nagala shaqaynaysa Edkin College loo wada diray dhammaantood, in imtixaan dhex ah oo qolo walba imtixaankeedii oo la eegay oo beersan laga qaatay oo isku wada dhafan la soo sameeyo, dadnaynu ardayga dhinacna kaasaa ku habboon oo ardaygaynu doonaynaa waynu kaa baaskareeyaa.